eelada bajaaj la shalay 5,000 oo shilin Soomaali ah loo dilay ayaa dalbaday in la soo qabto dadkii dilka geystay sida warkan ay ku eegaysay wariyaha Shamis Xasan Haaruun qoyska maxamed ibraahim abuukar oo ah wada mooto bajaaj oo lagu dilay shalay deegaanka buulamareere ka tirsan gobolka shabeellada hoose ayaa dalbanaya cadaalad kadib markii uu dilay wiilkooda askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya qoyska maxamed oo la soo xiray dacadda kulmiye ayaa sheegay in askariga wiilkoodu dilay uu ku dilay bar control oo ku taala deegaanka buulamareer waxaa la sheegay askariga dilay marxuum maxamed inay ku murmeen lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaaliya markii uu siin waayayna uu rasaas ku furay waxay waxa la maxamed abu kar xasan wiilka oo la dilay waxaanu ahay adeer walaalkaygii weynaa dhalay waxaanu dhahaa wiilkaasi maxamed ibraahim abu kar xasan allaasina wiilka waxaa lagu dilay buulmareer meel dhahay lagu dilay jadboontiga buulmareer looga baxayo oo magaalada looga baxayo lagu dilay wiilka waxaa sababay askari oo dowladda ka tirsan in uu lacag weydiisto lacagtaasna aad ay u yareed asna uusan haynin lacagtaas darteed in loo dilo lacagtana oo aad lacag aad iyo aad u yar 6,000 waxaan dhameynay aad in wax la qabtay oo hadda xaqiiqa ma jiro laakiin aniga oo keliya anigu sabrayaa oo keliya laakiin waxaan codsanayaa in oo cadaalad loo horkeeno ninkaasi oo dilka geystay si shareecadu waafaqsan in ninkaasi la soo qabto oona cadaaladna la horkeeno taasna ugu qancinaa oo keliya shirinbood iyo meelahaas argeeyay dhahayeen laakiin wax oo xaqiiqa lahaayo ma jiro maba arkin ba aniga waxalahaa igu waxa kale maxaan ku ognahayo waxaa maalmihii dambe soo badanaya dilka ay ciidamada dawladda u geysanayaan wadayaasha mootobajaagta iyadoona aysan jirin cid weli loo soo qabtay dilalkooda sida la sheego inta badan muqdisho iyo labada shabeelle ee dadka darawalada ah loo dilay lacag qiimahoodu aad u yar yahay sidan oo kale waxay ahayd 7 iyo ka hor markii $1 loo dilay darawal inta u dhaxaysa muqdisho iyo walnaweyn